Faysa Cabdirashiid oo ka mid ah hay'adda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kul horena dhaawac uu soo gaaray ayaa maanta waxay goosatay maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan aysan awoodi karin in ay gudato waajibkaasi saarnaa xanuun haya awgeed in raashinkii ay ka faraahan u bixineysay ay u geyso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhacdadani oo noqonaysa mid markaasi dhiirro gelinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa Rooda Cabdi Xasan ay nooga diyaarisay warbixintan Faysa ku saabsan sanadii 2012ka bishii 2aad Faysa Cabdirashiid Cabdi waa maalinkii ugu horeeyay ee ku soo biirtay ciidanka xoogga Soomaaliyeed waqtigaasi waqti u dhaw waxay u ahayd maalmihii ugu wacnaa nolosheeda Faysa Cabdi intii ay ciidanka ku guda jirtay howlkarnimadeeda waxa ay ku mutaysatay in la dalacsiiyo iyadoo noqotay xidigle ka tirsan militariga Soomaaliyeed sanadii 2016ka bishii 9aad xilli ay ku guda jirtay shaqada qaranka ay u heysay kana soo noqotay qaybinta mushaar bixinta ciidanka ayaa iyada iyo askar kale waxaa la rogmaday gowaar raaxada nooca loo yaqaan proofta waxaana dhibaato soo gaartay Faysa ay sababtay inay qaybteeda dambe ee jirkeeda dhaawac xoogan ka soo gaaro taasuna ay sababtay inay noqoto in dareemayaasheeda qaarkood inay ku weyso la sanadii 2016kii bishii Oktoobar waqti yar kadib dhaawaca Faysa markii dalka wax looga qaban waayay waxaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ay isla waaqsaday in caafimaadkeeda lagu soo dabiibo waddanka Turkiga la tacaalidii dadaal dheer waqti iyo waayahuma aysan saamixin in Faysa dareemayaasheeda ay dib u hesho balse naxariista Ilaahay marna ma kama aysan quusan maanta oo ay Ramadaan ku beegan tahay afar Faysa lacag gaaraysa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga waxaa ay gaarsiisay askarti ku soo dhaawacantay dagaalkii 77kii ku aysan jirin cid u maqan iyo ceel u qodan laakiin Faysa ay garwaaqsatay in ay jiraan dad ayada la mid ah ama kaliita wax badan aad u saas u badan iyo ma wado intaan ina maanta afur ka dhigataan aanay igu talagalay hadduu Ilaahay raali ka noqdo waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan runtii waxa weeyaan maanta imaashaha uu maaday kama lahayn dan gooniya laakiin waxaa i damqisay inay jiraan dad aan ila mid ah oo ku xareysan xeryaha magaalada Muqdisho ay ka mid tahay xerada ciidanka naa martini runtii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay sida u garab taaganna isbu u garab taaganna annaga inay ayagana noo garab taagnaadaan insha allahu tacaala waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan baaq u jeediyo baaqaasoo ah in aanan iloobin aabooyinka ku soo naafoobay dalkeena ilaa iyo 77kii ilaa iyo hadda oo ku soo baxyool indhahooda ku beeleen lugahooda ku beeleen gacmahooda ku beeleen qaar xataa dareenkooda oo ku beeleen aana laga jiifanin ay ogaato madaxda qaranka meel walba ay joogaan waxaan rabaa adeer intaana afurin ahaan maanta miigu dalagalay gabagabadii waxaa goobta ka hadlay deeqda ciidanka naafada la gudoonsiiyey afayeenka ciidanka aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa dhammaantaya insha allahu hadii ilaahay idmana waan ku ducayn doonaa ma soo booqashada ama soo booqatana waa kaaga mahadcelinaynaa maadaama gabar yar aad tahay dhibaato ay kusoo gaartay ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa dhibaatada ilaahay inuu kaa bixiyo adigoo intaan ka caafimaad badan oo cagahaaga ku socdana ilaahay noo kaa keeno waxaan kaloo kugula talinaynaa qofku hadduu jiisoogo wuxuu yeeshaa bahalkii alla hadduu kugu rooyo calaamado badan uu yeeshaa oo ay ka mid tahay ma garanaysaa haddaad sida qofkaasi u ordi laheed maanta waxbaa qabsan lahay waxbaha ka walwalin wixii ilaahay kuu gartay baad noqonaysaa insha allahu ilaahay idinkiisa sidii ilaahay kuu gartaana taagan tahay inaad ka soo raysato ilaahay si fiican oo kasii fiican kuu gartana waa laga yaabaa waxaan kugula dardaarmaynaa anigoo ku hadlaya walaalahayga afkooda haddaan nahay naafadii 77 ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jaal Martini waxaan kugula dardaarmaynaa diinta ogow diinta ogow diinta ku dhimo diinta ku noolow diinta ku dhaqnow diinta ku dhisnow markii ilaahay ku haleeshiyaba ducayso waxaad ku ducaysataa wixii ku soo gaaray ilaahay xaggiisa inay kaaga yimaado Rooda Cabdi Xasan Soomaali News TV Muqdisho